dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay shalay duqeyn ka geysatay Soomaaliya. Taliska militariga Mareykanka ee Afrika ayaa v o eda u sheegay in howlgal la fuliyey islamarkaana qiimeyn lagu sameynayo natiijada weerarkaasi. Warar kale oo madax bannaan oo heshay idaacadda v o eda ayaa sheegayay in duqeyn ay ka dhacday deegaanka lagu magacaabo Kuunye Barrow oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Wararka deegaanka ay ka heshay idaacadda ayaa sidoo kale sheegaya in gaadiid la bartilmaameedsaday ay la socdeen shan qof, waxaana wararku sheegayaan in gantaalku uu ku dhacay baabuur la bartilmaameedsanayay. Haddaba, Korneyl Cabdi Xasan Xuseen oo ku magac dheer Cabdiyare oo hore u ahaan jiray taliyaha ciidanka nabadtugidda Puntland ayaa falanqeynaya weerarka Mareykanku sheegay inuu macluumaad iyo macluumaadka ilaa haatan laga hayo weerarkaasi. Ismaaciil Xuseen Farjar oo qadka taleefoonka uga warramay isaga oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ismaaciil, oo wararka ilaa hadda aan helayno oo siyaaba kala duwan loo soo tabinayo ayaa waxay sheegayaan in diyaaradda Mareykanka uu leeyahay sida iyaguba qirteenba ay howlgal ka geysteen Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose, deegaanada la yiraahdo Kuunye Barrow, halkaasoo fariitimo ay ku leeyihiin kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya. Wararkaasi wararku waxay sheegayaan in la bartilmaameedsaday gaadiid oo ay wateen mas-uuliyiin ka tirsan ururka Al-Shabaab mudaharaadayna oo wadooyinkaasi ku kala gooshayay aagaas Kuunye Barrow lagu magacaabo. Ilaa hadda wax macluumaada ma laga hayaa cidda ay yihiin cidda la bartilmaameedsadoo kale? Ismaaciilow, wararku ilaa hadda waxay sheegayaan howlgalkaasi inuu dhacay sidii sheegeen Mareykanka u sheegtay saldhigooda in ay fuliyeen weeraro ay ku bartilmaameedsadeen mas-uuliyiin. Laakiin dhanka kale, wararka aan helayno kasoo baxaya oo ilaa hadda xaqiijintu ay daba socoto ayaa waxay sheegayaan in kooxaha la bartilmaameedsaday ay ka mid yihiin mas-uuliyiin Al-Shabaab ku jiro, laakiin ilaa hadda wax xaqiijina oo sugani ma jiraan. Ismaaciilow, sida caadiga ahi gobolkaasi ama goboladaasi waa gobolada ugu tirada badan ee howlgallada cirka ahi Mareykanku iyo xaalifadu ay ka fuliyaan. Sartan waxaa keenaya waa deegaanka ugu tirada badan ee mas-uuliyiinta Al-Shabaab ay ku sugan yihiin gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Jubbada Dhexe Matanalaha gobolkaasi. Marka had iyo jeer safarada waxay iska kala gooshaan labadaa gobol iyo inta deegaankaasi, waa inta ugu badan ay ka dhacdo maartay howlgallada ee qorshaysan. Marka maxay ka dhigan tahay tallaabadan weerarada cirka ee inta badan Mareykanku uu ku bartilmaameedsado mas-uuliyiinta ururka? Ururka Al-Shabaab muddo 10 sano ku dhow ka jiray Soomaaliya, ka dagaalamayay Ismaaciilow, waxaa laga laayay hogaamiye tiran badan iyo xubno muhiim u ah ururka. Intooda badanaba waxaa howlgalka laga fuliyey howlgal qorshaysan buu ahaa oo xagga cirka ah. Marka waxaan isdhihi karaa qorshaha Mareykanku laantiisa la dagaalanka Al-Shabaab geeska Afrika, qorshaha ay samaystay oo ah howlgalka xagga cirka ilaa hadda inuu yahay mid lagu guuleystay. Markii la tilmaamo bartilmaameedka hogaamiyaasha ururka, mas-uuliyiintooda waxaa laga fuliyay xagga cirka. Inkastoo uu Mareykanku haatan weerar cirka ah uu sheegay inuu halkaa ka qaaday, haddana waxaa jira dhowaan oo kale war ka soo baxay Mareykanku Mukhtaar Roob Abu Mansuur oo kale oo hore mas-uuliyiinta ururka uga mid ahaa, inkastoo waqti dheer uu ka goostay oo meel dhexe uu joogay, inuu liiska lacagtii badnayd ee madaxiisa dul saarayd Mareykanku uu arintaas liiskooda laga saaray dadkii dee Mareykanku doondoonayay. Marka tallaabadaas laftigeedu maxay ka dhigantaa salada? Maclow, tallaabadaasi horta qorshahaasi saa sheegtayba asbuucii hore ayaa lagu dhawaaqay, wuxuuna dood badan ka dhex dheliyey gudaha Soomaaliya, gaar ahaan ay dadka maaragtay arrimahan ka falanqeeya. Runtii anigu waxaan u arkaa tallaaba horumar ah oo horey loo qaaday oo runtii dhib iyo dhabajab ku ah ururka Al-Shabaab. Mukhtaar Roob waan garan karayna xubin muhiim u ahaa. Hadde ururka gagixisada ahina ujeedada dadka Soomaaliya ama mas-uuliyiinta ahi oo u ah iyaga hogaamiyaasha u ah, muhiimadoodu waa in ururkani maaragtay lala dagaalama oo awooddiisa la wiiqa. Awooddana dee maaha macnaha keliya in lagu wiiqayo in la laayo dadka. Muhiimadu waxa weeye in dadka loo aqliceliyo ama ay finally ay gartaan inay ku jiraan qorshe iyo maaragtay dambiyo. Mukhtaar Roob wuxuu ku jiray liiska la raadinayay, waliba lacag 5 milyan la yiraahdaa ayaa lagu bixin lahaa madaxiisa. At the same time waa la cafiyey, waana laga tirtiray isagana. Ujeedadu waxa weeye marka in lacagta la bixiyo isaga la dilo maahayn, waxay ahayd in ururkani maaragtay howlgalkiisa waxyeeladiisa hoos loo dhimo, dadka Soomaaliyeedna la fahansiiyo inay kasoo bixi karaan. Marka waa tusaale fiican. Sidoo kale waxaa xusid mudan, Ismaaciilow,
مختار روبو وحليه هجان وحليه وحبذا ومارت دا عضوة لسه وياك كاست عضوة مركا وحي كلو سوي سوي كرتا بنك كلي حاجة ملتري أهان إنه يقدر ودبذا وحبذا أو لسه دا عضوة أما كدم يبا أروح إنه يكون جيران إسه هو كدم يي إنه يكسر بحنا الشباب سدوا كلنا حد دجانا لا سوي حكوا هيستا إذا مو كهيستا حبذا مركا إذا ما لاسي وما ركتي أرنو ويرمي أو كيمانة أوركا وما ركتي دعالي هنك أوركا لو دعالنا أي وحياة لوين كوج أي ما ركتي سواء كرتين كودا عن مركا وقشة في عن أو ما ركتي خير الله غاضي.